Shacab weynaha magaalada Wajaale ee xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa isugu soo baxay barnaamij ballaaran oo aanay u kala harin, isla markaana dareenkooda ay ku muujinayeen taageero ballaaran oo ay la garab taagan yihiin madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Barnaamijka uu riyoonaya habeen buu ku jiraa, armada uu buu hayaa, hindisa madan buu hayaa, waxa weeyaana anagu waan ka fogaanay. Waxa madaxweynaha jumhuuradda Soomaaliland waftigiisii ballaanaa uu ku tagay waddanka Gini, sida quruxda badan lee loogu soo dhaweeye guusha uu ka soo hooyey, ayaynu isku soo baxnay inaynu ka mahad celinno kuna muujino dareenkeenna aynu ku soo dhaweyno. Walaalayaal, maanta waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaheenna qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xildhiid iyo waxa weeye waftiga ballaaran uu hogaaminayay guusha ay ka soo hooyeen dalka Giri ayaynu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaleynu hambalyaynaynaa dalka inoo hiiliyey ee Giri ee Soomaaliyana waa wixii aad hore nooga barateen maanta naga heli maysaa baan leena. Waan idiin qaldannay khaladkiina dib uga dhacayo laba dowlado oo jaaro oo daris wanaaga aynu ahaano. Inta haddaad diintaan waxaad ka heshaa maadleedii guul Soomaaliland maanta ictiraaf baynu gacanta ku haynaa. Soomaaliya waxaan leeyahay markaa dembi kuma hadlaayo, intaba waa daliil qoran. Dawo iyo sun, dawo iyo sun ayaa wada sidnaa dowgal iyo khayr, duco duco iyo habaar kaan tirshaa daahitaan ma leh. Daayin waxaan ka toognaabaa way soo degdegayaan. Waabaydiyo duuban ayaa soo diyaarsaday, waabaydiyo duuban ayaa soo diyaarsaday. Ah, markaa aan ku yara daariyaana digada weeyaan digada dabcigii maroodiga, markaan gacanka weyn daadsho daymada libaaxa iyo markaan damac shabeel yeesho wii iga dambayn jiray ninkii ii dareen jiray. Madaxweyne farmaasho wuxuu kala garan laayahay dawaa nin habeel ku jira arka soohanaya, isagoo habeel ku jira ayuu arka soohanaya. Ayaa dowladda Soomaaliya waxaan leenahay soddon sannadood bay ummaddani wax hagaajisanaysa xisanaysay, maadaama sidaa tahay adeer Soomaaliland goon isku taageedu waa muqadas wey. Xabadda aynu ugu bannaan baxayno inaynu ku taageerno guusha uu soo hooyey madaxweyneheenna jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ku amba baxay sidii aynu dalkeennu ictiraaf weeli lahayd. Taa waynu ku hambalyaynaynaa. Dalka Ginina waxaynu leenahay noolow Gini ha noolaato. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaal, Ilka Casey, Star TV, magaalada Wajaale, xuduudka Soomaaliland iyo Itoobiya.